dolanti wanaagsan taa wadayaal waa suldaanka tv o kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey qodobadaan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn kulammo laysku dhaarsaday oo xalay ka dhacay magaalada kismaayo ee xarunta dawlad goboleedka jubbaland iyo abaabulka axmed madoba xoogaystay warbixinno saraakiisha kulammadaasi ka qayb galay odayaal dhaqan oo markhaatiyaal looga dhigay iyo sidoo kale qodobada laysku dhaarsada ayaan kuu soo gudbi doonaa dawladda soomaaliya أول ع نحو ده إيه هو راجي السعيد كجبلان، سبب أحمد مدوب أفارقيين. يصدق كلفا فهناك الدون أيامكو سقط شريف شيخ أحمد. وكل ما الله كلك عنك وهذا هو يجي سياسيين المقدسه. سياسين جلب عروسه كوبري ويروح السياسي هل بناذك شو جد جبلان؟ أو شريفك كعدادينا يك تغيتانك وأنكو سقط بدونا. إيه مصر أو مركي أفراد كفر دانت الدولة دا saanad ay ku soo wajahan tahay muqdisho kaahira oo qaadanaysa tallaabo kale xili ciidankii muqdisho soo geli lahaa heegan ay gelisa kaahira afartan qodob oo ah wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya ayaan muuqaalkan ku soo koobayaa ila joog taariikhdu waxay ku beegan tahay labada bisha diseemba waa isniin saaka soo dhawaad magaalada kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka jubbaland xalay waa la ysku dhaarsaday wallow kulamadu ay soo socdeen maalmahanba laakiin xalay waxaa la leeyahay waxaa lagu soo gebagabeeyey kulamo hordhaca oo ay ka qayb galeen odayaal dhaqan saraakiil ciidan dhallin yaro wasiiro waxaana shir gudoominaya kulankaas sidaan xogta ku helnay madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam amed madoobi jubbaland waxay isku diyaarinaysaa inay iska difaacdo ciidanka xoogga dalka soomaaliya geyso gobolka jubbada hoose iyo gedo waxaana socda abaabulkii ugu xoogganaa oo xilligan ka soconaya guud ahaan degmooyinka uu axmamadooba gacanta ku haya ku yaalla gobollada jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka gado ilowareed la hadlay suldaanka tv ee ku sugan kismaayo ayaa u sheegay in xalay kitaab la isgeliye oo gacanta loo wada saaray saraakiishii dagaalka hoggaami lahaa inaysan ka bixin safka garabka axmamadoobe sidaa daraaddeed sida laysku dhaarsada loo furiyo howlgalka jubbaland ay doonayso inay bilowdo maalmahana so'aad haddaba ilowareedka xogogaalkee la hadlay suldaanka tv wax u sheegay in axmedobed sidoo kale xabsi guri uu ka dhigay taliyihii ugu sarreyey ciidanka berjee ee jubbalan adda waxaala sheegay in cidana jubbaland uu hogaaminayo abaanduulihii ciidanka berjeex waxaana socda abaabilka uga cuslaabid kadib markii la helay ragga markaas u dhima kara garabka axmedobed madaenaha jubbaland ayaagyn ee xabsi guru uu ka dhigay saraakiil badan oo uu uga shakiisan yahay inay xidriir hoose la sameeyeen taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka soomaaliya generaal ee ninka lagu magacaabo kaalid cabdulaahi cumar tallaabooyinkan hoggaamiyaha jubbaland uu qaaday saacadihii ugu dambeeye lasoo dhaafay waxaa ka mida kumannaan ciidamo ah oo u diray magaalooyinka aaba ka diray magaalooyinka janay cabdalle kismaayo iyo sidoo kale buuloxaaji kuwaas oo ku wajahan magaala xeebeedka kudhaa oo ka tirsan gobolka jubbada hoose axmed madoobe ayaa sidoo kale doonaya in maalmaha soo socda uu dagaal ka dhana ciidanka xoogga dalka soomaaliya ka abaabulo deegaanka kudhaa waxaana heesta aba uu heestaa kalsooni darre aad u weyn sidaa ay xogtu sheegayso maadaama saraakiisha qaar aan lagu kalsoonaa karin ciidamadan ayaa doonaya inaysan dagaalamin oo dowladda soomaaliya ay isku dhiibaan balse madaxweynaha jubbaland wuxuu ku cadaadinaya inay dagaalamaan ciidankan shalay oo ugu dambaysay ciidammo afar doomood watay ayaa iska dhiiba raaskaambooni kuwaas oo diiday inay markaasi dagaalamaan balse jubbaland waray soo saarta waxay ku sheegtay in ciidankaas aysan markii hore ka tirsanayn ciidanka daraawiishta jubbaland balse ay yihiin ciidammo la ruqseeyey oo lagu sheegay inaysan u markaasi qalmin inay ku sii jiraan ciidanka jubbaland sidaa warbixintusheegayso waxaa sidoo kale jira iskudaya xooggan dhinaca kale مشرحين تي هراء إيه حلك مدحونها مركزي إيه ومشرحين هراء أو هراء أقو ترتمي حلك هو جانك الصومالية هي إيه صدق سياسين يدنا عكل الدون أو صدق وربحين تو شيء يسكت قيب جلي كل ما ذكر دعي مجال هذا كسمايو أي أيه صاري وحنا كتيري حسين عبد النونو جمال أحمد إبراهيم إيه صدق كله وحنا كتيري نلقو مجا عابو صدق وربحين تو شيء يسوا إيه نمعان شيخ عمر توره sakariye xaaji cabdi bashiir ee xaaji cali jamaal iyo sidoo kale xubno kale oo ku jiray maxamed aba maxamuud daahir aweys iyo sidoo kale doctor cabdiraxmaan maxamed cabdi xaansh warbixin ay soo saareen ayay sidoo kale aba warmurted ay si wadajir usoo saareen ayay ku cambaareeyeen falka ay dowladda soomaaliya ee ciidankii qaranka ugu isticmaalayso in deegaana xasilloon oo ku yaalla jubbaland lagu daadguray ciidamo fara badan aqoonyahanadan oo ku baaqay inay gogosha wada hadalka lagu soo noqdo isla markaana waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ay doorkoodii nabadda qaataan ayay sidoo kale ku sheegeen in go'aannada la gaarayay ay yihiin kuwa dhaxalgal u noqon doono ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan siday ku sheegeen warmurteedka ay soo saareen oo ku qornaa luqadda af ingiriiska xubnahaas ayaa sidaynu ogaanay eka qayb galay kulammo ee qadka suumka iyo kulammo foolkafoola oo ka dhacay magaalada kismaayo kuwaasoo lagu sheegay inay ahaayeen ekulammo markaasi go'aanada e, laysku dhaarsada lagu gaaray taasoo ka dhigan in la xoojinayo dhinaca kale taliya haddaan ku sheegnay in xabsiga la dhigay ee berjeex oo lagu magacaaba magaciisa cabdikaafi ee salay gelinkii daba shir jiraa'id ayuu qabtay markii la soo daa kadib waxaana uu sheegay inay ku mashquulsan yihiin ladagaalanka kawaariijta ayna maqlayaan in deegaanadii xorta ahaa ee jubbaland ciidamo kale la keenay taliyahan ayaa xusay haddii madaxweynuhu amro in la soo afjaro sidoo ku sheegay ciidamada ku sugan deegaanka raskambooni ee jubbaland ka tirsaniadajubbalaiasu haeeadhinacadladda dhexe somaaliyan waxaa hadda soo baxaya iyadana inay jiraan iskudayo xoogan iyo tallaabooyin ciidamo hor leh ay ku qaadayso ooay ku geynayso gobolada markaasi gada iyo jubbalan taasoo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in go'aannada qaar ay noqon doonaan kuwa culayskaodal lama oga xaalku meesha ku biya shubadoono iyo xiisaddan meeshay ku dhammaad doonto waxaase hadda soo baxaya in dowladda soomaaliya gulifkan ay bilowday uu sii xoogaysanay wixii ku soo kordha dib ayaan ka faahfaahin doonna dhinaca kale aynu egno esaraakiil wakiil ka ah dawladda soomaaliya oo ku sugan jubbaland ayaa laleeyahay lacago ayay kula dhex wareegayaan ciidanka jubbaland ee weli jira furunta axmadoobi warbixinta uu hela suldaanka t v waxay sheegaysaa in saraakiil dowladda soomaaliya ugu magacaaban gobolka gedo oo maalmahanba soo dhoweynayay ciidanka markaasi ka soo goosanayay dhinaca jubbaland waxay saraakiisha suldaanka u sheegeen in saraakiisha militarigu waxa ugu badan oo ay ku kala furfurayaan ciidanka ay yihiin ee dhaqaalaha aba lacag sida lagu sheego warbixinta suldaanka tf xogtoole waxay sheegaysaa in xubnaha qaar ay dalbadeen in ay diyaar u yihiin inay soo goostaan balse aan loo qaadin magaalada muqdisho ooaan hubka lagala wareegin warbixintu waxay sheegaysaa in sida ugu badan ciidanka axmamadoobe daacadda ua ay sheegeen abay u sheegeen saraakiisha lacagaha wareejinaya ee inay diyaar u yihiin lacagahaas inay qaataan oo garabkan ay ku soo biiraan laakiin inaysan raalli ka ahayn in loo qaado magaalada muqdisho oo hubka laga reeb arrimahaas ayaa ka mida waxyaabaha laysku mari la' yahay dowladda soomaaliya ayaa weli doonaysa in la banneeyo garabka axmedmadoobe taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in go'aanku uu noqon doono mid aad u xoogan siday muujinayaan warbixinnada iyo sidoo kale wararka uu helayo suldaanka tv dhinaca kale markaan eegna daawada yal maamulka buntland ayaa laleeyahay wafdi ka socda ayaa laga yaabaa maalmahana soo aadan inay tagaan magaalada kismaayi wafdigaas waxaa loo badinaya in kastoo aan si toosa loo xaqiijin inuu hogaami doono wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka bundland cabdi farax siciid jux xubno reer garowa ayaa suldaanka u sheegay in maalmahanna soo aadan ee wafdi ka socda dawladda markaasi ee aba maamulka bundland aanidhaade ay tegi doonaan magaalada kismaayo ee xarunta jubbaland waxaana loo badinayaa inuu hogaami doono ewasiirka arrimaha gudaha iyo la taliyaasha siciid cabdulaahidan lama oga fariintay shidaan iyo sida dowladda soomaaliya ay uga fal celi doonto waxaase la soo waranaya inay jiraan iskudayo xooggan iyo sidoo kale go'aanno waaweyn oo suurtagalay tahay in la qaato jubbaland ayaa markaan waxaa laleeyahay farriimo kala duwan ayay u diraysaa beesha caalamka siyaasiyiinta soomaaliyed ee saamileyda ah hogaamiyaasha gobollada kale waxaana weli ka aamusan is-doorashada axmadoobe lafta gareen qoorqoor iyo cali guudlaawe oo ayagu haba yaraateen

وربحنا هو صوت صدقك مركز سهل وحي شيء جيان إن حالة دك عسن أي تبلا كين يسوى حبك جرين حلقا ما دام أرنتو أرن سومالي يد أي تهاي قرشة حسن شيق إيه حمسي اسكوها دور شديد إجرا الشقي هي كار الشقي ما يتيد يان يعني كش قينا يهيل كين يأيا يهي أول حيا دولة دحاح سومالية هي مملكة تبلا فرصة أو أبو رك واحد الشباب أو قد تروين كوا أمانك قبلك حمسة بريه حسن شيق محمود ayaa kenya horey u weyddiisay inay kala hadasho hogaamiyaha jubbaland axmed madoobe oo hadda markaasi albaabada ka xirtay isla markaana xiriirka u jaray filla soomaaliya iyadoo laga cabsi qabo in dagaal ciidan uu ka qarxo raaskambooni oo hadda ah aagga sida weyn isa loogu hayo kenya waxay ciidanka joogaan kismaayo afmadow dhobleey iyo deegaano kale iyo meelo kaloob ka tirsan jubbaland ee waxaana sidoo kale si dhow ay ula shaqeeyaan maamulka axmed medoobiy daacad u yihiinoo la ogsoon yahay inay la shaqeeyaan arrimahaas ayaa ah kuwo markaasi isha lagu haayo imina dhinaca kale muqdisho markaan eegno shariif sheek axmed madaxweynihii dowladdii kumeelgaarkaee soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa kulammo aan loo kala kicin ka wada hoyga uu ka deggan yahay magaalada muqdisho siyaasiyin jirib culusa oo ayaa markaasi ku biiray wararku waxay sheegayaan weliba

مدحوين حسن شيخ محمود تاسو كوش راقي انا يساس صورة ان لقا اقبله وحي شالة فرماجة اللي قد حسن شيخ محمود وربحين تو هلا يسلطان كتيفي ايا وحي انتا سكو داريسا ان شريفكو هو قيس او كو دا كولما ان لو كالاكعين كواس او يكا قيب قاله يان سياسين جلب علصة سراكيل عيدا إيه سودو كالا دي لدوان تاس ايا نا كدقان مت صورة قال كدقايسا ان مدحوين شريف go'aanada uu gaarayay imika ay noqon doonaan kuwa culayskooda leh siday muujinayaan warbixinnada iyo sidoo kale wararka uu helay suldaanka tv qodobkaas wixii ku soo kordha dib ayaan ka faahfaahin doonnaa masar ayaan eegeynaa iyo wararkeenna kale masar ayaa markii afaraad ka farxi doonta dowladda soomaaliya saanad huba ayaa ku soo wajahan muqdisho sida uu helay xogaha ee suldaanku ay sheegayaan masar sidoo kale waxay heegangelisay ciidankeeda ka howlgeli doona gudaha soomaaliya taasoo lagu sheegay inay yihiin ciidamo awood badan diyaarado militiri oo si hordhaca u sida agab ciidan ayaa ku soo wajahan magaalada muqdisho sida suldaanka ay u xaqiijiyeen saraakiil ka mida dowladda soomaaliya masar waxay sheegtay inay diyaar yihiin kumanaan askari oo dhowaan loo dirayo dalka soomaaliya kuwaasoo qayb ka noqon doona ee howlgalka cusub ee eyusom oo bilaabanaya bisha januwari ee sannadka cusub axili masar ay ku doodayso إن يعني عيدن كان كشقي دونان حسلين تصمالية هدنا وحل علاط عصب إن يعني يك أبوران قبل كجنس ما دام إتوبية أي كسهور جدو إما شيوه ده دا صومالية كصمالية دفاع ضل مصر محمد سكي وحاء بوقدي دوان سلجة عيدن كان لجود دياري أسكرتا كسه وجهن طبعا كن يكبدن يهين oo hub culus iyo taangiye la imaan doona soomaaliya si ay hurmuud uga noqdaan dagaalka argagixisada tababar dheeraadah ayaa la siiyey ciidanka masar maadaama loo dirayo dal muddo dagaalla sokeeye iyo kuwo shabaab ay ka socdeen islamarkaana ay ku xooga yihiin kooxda al-shabaab kooxa ka tirsan alqaacida oo lagu bartay aba markaasi yaqaana weerarada dunida wararku waxay intaase ku darayaan in ciidanka masar ay ku howlgeli doonaan laba weji kuwo e, ka markaasi ku biiraya eu som oo ka mid ahaa doona iyo kuwo heshiis amni ku shaqay doona sida e, kuwa etoobiya oo hadda jooga soomaaliya ciidamada e, masar ee imaanaya soomaaliya ayaa dhaleecayn xooggan kala kulmaya etoobiya taasoo u aragto tallaabadan mid halis toosa ee ku ah xasilloonnida gobolka sida etoobiya u aragta weeyaan heshiiska gaarka ah oo ay markaasi etoobiya la gashay somaliland ee arrimaha badda ayaa sii xumeeya xiriirka soomaaliya iyo etoobiya waxaana xiisadoodu ay gaartay ee meeshii uga xumaed abid waxaa muddooyinkii u dambeye la arkayay taliyaha ciidanka etoobiya birhanujuul oo booqanaya saldhigyada ciidanka xadka soomaaliya ku yaalla oo lagu diyaarinayo askar badan oo etobiyaana sida u muuqatana qorshuhu uu yahay inay ka hor tagaan ciidanka masaaradu haddii ay soo gaaraan xadka soomaaliya iyo sidoo kale etoobiya loolanka udhexe masar iyo etoobiya wuxuu halisgelinaya waxtarka e u som ee al-shabaab ayaana weli ka talisa dhul ballaaran oo ku yaalla koonfurta iyo bartamaha soomaaliya falaqeeyaasha ayaa ka digaya in dib udhaca ku yimaada kala guurka admis iyo e yusom ee kooxdan ay sii karto fursado ay dib ugu soo noolay karaan oloolahooda masar ayaa la sheegay in danaha webiga niilka inay u imaanayso soomaaliya iyadoo rabta inay cadaadis militiri saarta etoobiya si ay u joojiso biyoxiraynka webiga niilka انتان و ورك اوغو و ساكا الصومالية صوماليا يا و